maanta waxaan joognaa waa suuqii inchi baanu joognaa ujeeddada inchi loo joogaa waxay tahay waxaa la daba socdaa arrintii dhaqaalaha lacagta soo saaristii guddiga go'aamada ay soo saareen inay dhaqangeleen iyo inaysan dhaqangelin annagu waxaanu nahay fulintii dadkii dabagelayay macnihii inay wax ka fulan iyo inaysan fulin waxaan aada ugu mahad celinaynaa laamaha amniga iyagu si agar la'aana uga qayb qaadanaya barnaamijka amniga kan iyo fulinta amaamirka dowladda ee kasoo baxday shaqo fiican baa halka haatan ka socota waxaanuna daba soconnaa cid walba ka hor timaada amaamirtii iyo go'aamadii guddigu soo saareen tallaabada ku haboon in lagaga qaado ciidanku waxay heegan u yihiin inay arrintaas fuliyaaneen amaamirta iyo shuruucda iyo dhaqangalkii go'aamadaa baanu dhaqangelinaynaa waxaan halkan rabaa inaan farin uga diro dhammaan dadweynaha reer nugaaleed iyo kuwa reer puntland waxaan rabaa inaan u sheegno lacagta waa loo siman yahay dadka ka dhexaysa oo hantidii ummadda hantidii dalka weeye waa muhim inay socoto ciddii iyadu wax tabanaysayna waxay tabanaysay waa la xaliyey ciddii ka baqaysay oo cabsiay ka haysay in lacagta ka socon weydeena waa habkii meesha ay geyn lahayd waa loo sheegay qof walba waxaa loo sheegay meeshuu lacagta geyn lahaa mid sare iyo mid hoose iyo mid ganacsata iyo mid miskiina iyo mid madaxa waxaa loo sheegay meeshuu lacagta geyn lahaa lacagtana qofna male waa wareegaysa sirkulashu weeye ciddii markaa lacagta ka baqaysay meel ay geysay ina weyday waa loo sheegay wayna heshay meesha ay geyn lahayd ciddii lacagta diida waxaa loo aqoonsanay ciddii dangaalo leh oo rabta inay fawdo iyo lacagta iyo dhaqaalaha waddanka hor imaanaysa sidaa darteed waxaan uga digaynaa inaan qofna isku dayin inuu lacagta diido qof walba lacagta waa inu qaato islamarkaana waa inu u gudbiyo ciddii wax kaa gadan lahaa annaguna waxaanu mar walba diyaar u nahay ciidanka booliisku ay istaanba u yihiin